wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda soomaaliya fawsiya abuukar nuur ayaa goordhow shaacisay in qofkii ugu horreeyey ee qaba caabuqa coronavirus ay ku hayaan magaalada muqdisho waxa ayna sheegtay in muwaadiniin soomaaliyeed ee ka yimid dalka dibaddiisa ay maalmahan ku hayeen garoonka diyaaradda aadan cadde ee magaalada muqdisho si baaritaan ugu sameeyaan kana digtoonaadaan islamarkaana ay karantiilaan kuwaasi oo ugu dambayn mid ka mid ah laga helay caabuqa coronavirus Soomaaliyeed ayay ugu baaqday in wasaaradda caafimaadka ay gacan ka siiyaan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen ka hortagga caabuqa coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya wadamada caalamka. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed umadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladdii ama kayskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. sidaad la socotaan waxaa jiray muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu hayay airport-ka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqo aad iyo aad ugu koreeyay waxay ahayd taxadar meel loo asteeyaa la geeyey waxaana laga qaaday wax walbana waa la baarayay waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaado caabuqa infection-ka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano saakay ayaa resultigii jawaabtina loo keenay hal qof ayaa cudurkii qaba waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka soomaaliyeed waa muwaadiniin soomaaliyeed inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin ay caafimaad qabeen ay haddana wada ladan yihiin laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro dadka meelay ku karantiilan yihiin sidaad la socotaan usbuucyadii dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheed meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo aan bulshada lagu deynin ilaa laga hubinaayo laga qaadaayo baaritaan la xaqiijinaayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan dowladda dadaal badan ay samaysay meeshaas lagu karantiilaayo waa diyaar waqti yar gudaheeda weliba aad loogu dadaalo la isugu tagay dowladda ee xubnaheeda kala duwan xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo waxaa la sameeyey waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey waa la bandeeyey waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka yacni u dayacmo dadaal badan ayaa jira qalabkii qaar waa la dalbay qaar waana loo keenay wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan aan la socodsiin doonno mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso hay-adaha dowladda culimaa u diinka masaajidyada qaybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan inay taxadaraan ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo nadaafadda in lagu dadaalo in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan safarada la gaabiyo si ka alla si loogu hortagi karo cudurka inuu faafo waa idin xaqiijinaynaa mar labaad dadkaas waa caafimaad qabaan waa korkooda waa malaha calaamado waa dad aan maalin walba la arko takhaatiir u tagaan la keergareeyo
halkaas qofna waxaan ilaahay ka baryaynaa in insha allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoonin uu ka bogsoodo laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin meelaa lagu haayaa dowladdana dadaalkeeda aad ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa muwaadiniintii soomaalida ee imaanaysana meel in la geeyo meelahaas ka imaanaysa oo cudurka uu ka jira xaaladaha cudurka uu ka jiro in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin insha allahu tacaala waxaan noo wada rajeeyey ilaahay inuu wadana xafido asalaamu calaykum dhanka kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ka iman jiray wadamada kenya iyo ethoobiya waxaana sidoo kale guddi ka tirsan golaha shacabka uu ku dhawaaqay in la joojiyo keenista iyo cunidda qaadka bismi illaahi raxmaani iraxiim ilaahay idinkiisa allah naga najeeyo cudurkan maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka waxaa shir deg deg ah isugu kaa yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre shirkaas oo uu inoo shir guddoomiyeynayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda dowladda federaalka soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa xamuul iyo rakaab intaba ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka muddo 15 cisho ah micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto waxay dowladdu ogolaasho gaar ah siin doontaa haddii uu ilaahay ka raalli noqdo duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah insha allahu tacaala waxaan ilaahay ka rajeynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay wabillaahi towfiiq firdowsahaawaay star tv muqdisho